qaar ka mid ah dhallinyarada magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo ayaa dalada dhallinyarada Soomaaliland ee Soonyo ku eedeysay mid ay isku koobtay maamulkeeda iyo waxtarkeedu waa maamulka sare oo kaliya. Waxayna dhallinyaradu sidoo kale sheegeen in dalada Soonyo aanay haatan wax wareeg ka haynin dhallinyarada ay metesho ee Soomaaliland oo qaarkood ay tahriib miciin bideen isla markaasina ay badaha ku idlaadeen. iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa ururka lagu magacaabay ururka dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soonyo. waxaan leenahay haddaanu nahay anagu dhallinyarada gobolka namana soo gaarin, mana arag meeluu marayo, weli ka qabanayo workshop baa ugu yar wax la qabto. workshop yaru meel ka qabto weli mana arag, namana soo gaarin. hadda waxaan leenahay dabeedna haddii aad ku qorfaysanaysaan magaca dhallinyarada oo dhulkaas ka marmaraysaan, waxaan leenahay maalin ayaa jirta laydan qaban doono dhallinyarada nama quseyso dhallinyarada Soonyo la yidhaahda weliba maamulka imi ka jira ka leeyahay oo dadka dhallinyaradu soo shaqo tagay iyagu lafahooda u shaqaysanaya wax dadku shaqaynaya maba hadee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinay waxaan kugu baaqayaa inuu kala diro wax yar ka dhaho ururka ma ku duulaya ama ku guuraya magacii dhallinyarada ee haddana waxba u qabanayn ee isagii laysku haysto een hargeysa soo dhaafayn een goboladii kala tegayn aad iyo aad baan uga xunnaa waxaan leenahay magaca dhallinyarada dhiga haddii aydan meeshii laga rabay ama sidii laga rabay aydan ka yeelaynin marka waan ka xunnahay aad iyo aad baan noo cambaaraynaynaa haddii ay joojin waayaana waxaa jiri doonta in la sameeyo na Soonyo yos oo qayb aan dhallinyarada dadkii inta Soonyo ku jirtay inaan ahayn oo urur kale inay sameysmi doonto taasina ay aafa qaran ku noqon doonto waddanka waxaan halka aad iyo aad uga dhaleecaynayaa ururka dhallinyarada ee Soonyo oo gabay arrinkii dhallinyarada iyo arrimihii dhallinyarada ay magacooda ku qoraabinayeen qandaraasyadana ku qaadanayeen waay maanta oo aragtaa dhallinyaradeenni badaha ay ku dhammaanaysaa maalin walba laba kun arday oo jaamacad ka soo baxday baa badaha shaqlaan ugu dhimanayo gidaarada fadhiya iyana bajet ba iska qaataan guri weyn oo 10 dabaqa inta loo dhisay bay qarash ku qaataan miisaaniyad ka badan tan dawladdu qaadatona way qaataan marka ururka Soonyo anagu 118 oo cambaaraynaynaa waxaan leeyahay hadha ururka Soonyo wuuna gabay namana mateli doono haddana nama matelo horta anigu waxaan la yaabaa ururadan dhallinyarada iyo waay waxay qabanayaan ma jirto hadday wax qabanayaan dee dhallinyarada waxaan oo dhallinyarada may tahriibeen Soonyo waxay noqotay weel maran oo marba meel loola baryo tago sidaa darteed haddaanu nahay dhallinyarta gobollada bari waxaanu dhowaan bilaabi doonaa oo aanu qorshaheeda ku jirnaa inaan dowlad gobollada bari ay khaas u leeyihiin bilowno islamarkaana hadlo ururka Soonyo runtii ururkaasi wax wax qabada kamaanu arag haddaanu dhallinyarada gobolka Sanaag nahay ururka waxaan ku leeyahay dhallinyarada waxaa u qabataan oo cad haleedna ka helo wax kale aan leeyahay si kastaba noqotee haddaad leedahay wax baan qabtay waxaa la waxaad noo qabataan ma jirto taasina dadku umadda hawsheegina waxa noo qaban u dhalinaynaa waxay dhallinyaradu wax weeye Soonyo eena tiri waxa weeye xaqiinaan wax weeye ka doodaynaa oo na tiri waxa weeye waxbaanu idin qabanaynaa waxaanu idinla doonaynaa inay wax weeye magacyada inta ku qoraabtaan waxay dhallinyaradaana waxba u qaban ilaa weyn dhallinyaradii iyagu wax weeye dhallinyarada inta wax weeye magacooda wax ku cunaan ay wax weeye iyaga quri ka harsadeen dhallinyaradiina wax weeye wixii kale qaarna badaa wax weeye maalin walba ku dhimanayaan qaarna wax weeye ay wax weeye bilaa camal wax weeye meel walba la taagan yihiin si kastaba ha ahaatee dhallinyarada ku nool magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo ayaa rajala'aan ka muujisay dalada dhallinyarada Soomaaliland ee Soonyo cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo